waxaanad moodaa guddidan ciddii dib geli lahayd ee xeerarkii baarlamaanka soo saaray ilaalin lahayd inay ka seexatay. Waxaa ka mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaa ka mid ah guddida arrimaha gudaha oo ah cidda la xisaabtamaysa. Maxay sharci jabiyeen haddii gaabka sharci jiraba? Xeer number 14 amendment 2011 oo dhaqangala ma lagu dhaqmay mise laguma dhaqmin. Taasaa waxay muuqataa inaan lagu dhaqmin oo tii u dambeysnaa ay tahay mid maxaa u dambeeyey baa la yidhi kaa la sii shido in la yidhi gobolkii Sool maxay tolay laga keeno 400 qof. Sool ma amni darra ka jirta? Guddidu maxay u cuskatay? Sool ma dad aan diiwaan gashanayn baa jooga? Siyaasi Nuruddin Diini oo ahaa guddoomiyihii urur siyaasadeedkii Galool ayaa mar kale guddiga diiwaangelinta iyo ansixinta ururada siyaasadda ku eedeeyay inay ku kaceen sharci jabin. Isagoo sheegay arrimihii ugu dambeeyey ay guddidaasi ku kacday ayaa waxa uu yidhi. Diiwaangelinta iyo ansixinta asxaabta qaranka magaalada Burco ay kasoo saareen warweyn oo ah mid sharciyadda iyo xeerka ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka xil number 14 amendment 2011 baa marsan. Xil number 14 qodobkiisa shanaad farqadiisa saddexaad taa waxay dhigaysaa in urur waliba uu gobol kasta ku leeyahay 1000 qof oo taageerayaala oo urur kasta u diiwaangashan. Siinu ogsoonahay shalay toole guddida ururada diiwaangelintu waxa ay sheegeen ama ay soo saareen in gobolkii Sool waxa laga doonayaa 400 qof urur walba. Arrintaasi dhan kasta marka laga eego waa arrin khatara. Kow, marka hore sharciyada iyo xeerarkii dalka ay iyagu say doonaan u maamusheen waana sharci darro. Waa talabaad waxay muujinaysaa maxay u cuskadeen, wax allaaliya waxay qodobka u cuskadeen ama ay ku sababeeyeen ama ay ku jideeyeen ma jirto, iyagaa jeebka kala soo baxay. Waa ta kale ee waxaynu ogsoonahay gobolka Sool inay ka qabsoontay doorashooyinkii isku sidkanaa ee 2011-kii ka qabsoomay ee baarlamaankii deegaanka, inay ka qabsoomeen dhammaan degmo doorashooyinka gobolka Sool oo dhan. waxaa kaloo ognahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland safarkiisii ugu dambeeyey inuu ilaa iyo xuduudka socday gobolkaasina si weyn loogu soo dhaweeyey. Taasi waxay muujinaysaa inuu gobolka Sool yahay mid amniya oo xasiloon oo deggan oo doorasho komishanku ay qabteen oo shaqadan iminka iyagu hayaan ka baaxay weyn ay ka qabsoontay. Sabab allaaliya sabab loo yidhaahdo markaa 400 qof ayaan isugu yeedhina reer Sool la waa ku ceeb, shaqaday hayaanna waa ku ceeb, waana arrin maxay tolay in sharci jabina. waxaanad moodaa guddidan ciddii dib geli lahayd xeerarkii baarlamaanka soo saaray ilaalin lahayd inay ka seexatay. waxaa ka mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaa ka mid ah guddida arrimaha gudaha oo ah cidda la xisaabtamaysa in xeer baarlamaan lagu beddelo habraacyo ay guddidu samaysteen waa arrin aad iyo aad u weyn. waxaa kaloo ogsoonahay gobollada Awdal iyo Saaxil in dad lagu raray, hargeysa laga qaaday oo burco laga soo raray oo maxay tolay ururada dhammaantood gebi ahaanba 2-3 urur mooyaane ay Saaxil iyo Awdalba dadka ku rareen. taasina waa arrin kaloo sharci jabina. sidoo kale ogsoonahay guddida maxay tolay komishanka xuquuqul insaanka qaranka guddoomiyaha u fadhiyo gobolka Saaxil shay tolay wuxuu si cad u sheegay in la diiwaan geliyay dad maxay tolay aan qaan gaarin oo da'diisa 18 jirka ee xuquuqda codaynta lahayd iyo ka yari ay guddidu tirisay. waxaa kaloo inoo muuqata in 14 ururba gelinka hore 7 subaxnimo ilaa 12 duhurnimo inta u dhaxaysa ay tiradooda ku soo dhameeyaan oo gobolba maalin ay ka dhacdo. taasina waa arrin kale oo aad iyo aad u ah lafjab. waxaa kaloo iyaduna disaster inay isla goobta go'aanka ku gaarayeen oo guddidu aad moodo kaambeynka ururdu ku jiraan ay iyadu qayb ka tahay oo ururba oran intaad keentay oo halka warqad ugu saxiixayeen. waxay isweydiin leh go'aamada hadhow tule ay gaarayaan maxay ku salaynayaan, hadhow maxay soo saarayaan, inay dhugmadkii dhaatada qaataan ay la noqdaan ay qiimeeyaan kadibna soo saaraan bay ahayd. taasina waxa weeyaan arrin kale oo iyaduna sharciyada iyo xeer number 14 iyo nidaamka dalka u dejisan baalmarsan. hore waxaan u sheegnay inaanan diidnay arrintii ay soo kordhiyeen ee ahayd kaarka codaynta oo xuquuqdiisu ay ahayd keliya in lagu codeeyo si nasiib darro maxkamadda raacday doonistii guddida. markaa waxaan hore u sii sheegay anigoo ah guddoomiyihii urur siyaasadeedka Galool in bartan uu joogno loogu iman doono, weli bartii baan kusii sugaynaa. tallaabo kastoo qalloocoon aragnana waanu maxay tolay ka hadli doonaa. halkan ugu dambeyn waxaan leeyahay baarlamaanku xeerarkii ay soo saareen dalhay isweydiiyey halkii ku dambeeyeen guddidii arrimaha gudaha ee Galool wakiiladu meeday. waxaan socda miyaanay dusha ka eegin, miyaanay qiimeynin, miyaanay dabagal ku sameynin, miyaanay ahayn guddida inay u taa u yeedhaan sida loo bahdiliyay xeerarkoodii ay ka daba tagaan. taasi waa su'aalo baarlamaanka waanu ka sugeynaa. waxaa kaloo iyaduna muhiima inay dhammaan dadku nala arkayeen in gobollada Awdal iyo Saaxil dadkii lagu raray
taasina waxay noqonaysaa in uu hadal soo saaray ay yihiin kuwa gacan ku rimisa ama admoodo in isgaara si gaara loogu gacan haadinayo oo maxay tolo loo haadinayo salad loo lulayo ee qaarna ay yihiin ba malaha xashiishkii shaaladiisa la doonay rimisay bal waxaynu eegi doonaa waxa ka soo baxa halka iyo waxay soo saaraan Soomaalidu waxay tiraahdaa hal xaraan ima dhishanid xalaala balan dhowrna waaya waxaa marar badan aan maqalnaa dad siyaabo kala duwan ugu aan doonaya in xilligani furista ururada ay ku soo beegantay iyadoo gaab sharci u jiro oo xeerka hore xeer fuudhinna ay maxkamaddu dib u soo shaacisay lagu dhaqmayo kii dambe ee ay ansixiyeen baarlamaanka horena la laalay maxay sharci jabiyeen haddii gaabka sharci u jiraba arrimahu way kala duwan yihiinoo gaabka sharciga jira waa doorasho tooska ah doorasho tooska ahna weli lama gaadhin iyo xeerna duwan si loo hojin lahaa iyo go-aanka ee maxkamaddu soo saartay marka jidka halkaa loo mari doono marka la gaadho ayaynu maxay tolay inin eegi doonaa ama aynu taasi qiimeyn doonaa laakiin iminka kaynu ka hadlayna waxa weeye xeer number 14 amendment 2011 oo dhaqangala ma lagu dhaqmay mise laguma dhaqmin taasaa waxay muuqataa inaan lagu dhaqmin oo tii u dambeysana ay tahay mid maxaa u dambeeyey baa layidhi kaa la sii shido in layidhi gobolkii sool maxay tolay laga keeno 400 qof sool ma amni daraa ka jirta gududu maxay u cuskatay soolma dad aan diiwaan gashanayn baa jooga siaynu ognahay komishanka doorashooyinku wuxuu diiwaan geliyey dad 108,000 ka badan ayaa ku dhaqan oo reer Soomaaliland oo muwaadiniina oo xildhibaano baarlamaan oo iyaga matala doortay kuwaasi oo maxay toolay qaarkood 5,000 cod ay ku soo baxeen marka arrinta u baahan in la isul taago waa taasi tan saaqana ka hadlaynay marka arrintaas waxay noola muuqataa inay tahay arrin sharci daraa dariiqan qaldan ee qarta jacdahana ni gududu markii horeba ay ku socotay kii baad moodaa wali inay sii wado dad badan oo sharciye qaanaaba ka hadlay komishankii xuquuqalisaanka gobolka saaxil baa ka hadlay bal halkii la saldhigato ayaynu ka warsigi doonaa insha Allah waa Khadir Qowdheme iyo Cabdiraxmaan Gacayro wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV magaalada Hargeysa waaw asbuurkiisu fiican saaxiibo wad keenshi sama ma sha Allah saaxiib maxaad ku shubtay waxaan ku shubtay xil ma furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa